confused by where he's going with Saeed sheekadiisan ah in qabyaaladan doesn't end with Saaq genocide iyo waxa Saaq lagu wado but also it comes to Somaliland dhexdeeda marka in Somaliland dhexdeeda hadda qabyaaladde uu hadana qabyaalada kaga hareeyin genocide kiyuna qabyaalad wato why don't you tabka Somaliland maanta waxay u baahan tahay attention ah in dadkeeda la unite garayo time badan la geliyo qabyaalad baan ugu horeysa wax kala kixiyay and marka why don't you advertise and nidaam qabyaalad ku shaqeynayo wax rotation ka la yiraahdo iyo waxa that's my question thank you horta adiga aad baan u salaamayaa dadka salaamkeeya karaamada badan meesha ku jira si fiican in loo wada hadlaana oo qofba wuxuu kuwa kale ka arko siday la noqoto inuu caddeeyaana sax weeye inantaa hibo aad iyo aad u mahadsan tahay ideology ahaan qofka waa kelmadaha terminologiga ah xikmadda ku dhex jirto tusaale ahaan marka la yidhaaho kelmadda independence iyo freedom saasoo kale haddaynu soomaaliga ku eegno marka dee hibo kama hadlin kelmado halkan yaalo lagu mudo waxa ka hadlaya ideologiga meesha ku jira marka ideologigaas hadduu dib keenay we will discuss later dee sidan waxaan u malaynayaa soomaaliga aniga iga balaaqsan bicish waxa la yidhaahdaa noole dhashay oo muddadii uu ku dhalan lahaa aan dhammaysan bicish bila ka dhiman yihiin toddobada bilood ilbaha ku dhasha dhicis maaha dadka hebel waa toddoba ku dhalay waa weli baa lahaa hadalkiisa iyo waxaasiyo waa toddoba ku dhalay laakiin hadduu lix bilood ku dhasho waa dhicis wuuna ku dhashaa lix bilood ilmo laakiin toddoba bilood waxa ka sareeya dhicis maaha hadduu toddoba dhamays marka dowladnimada lagu sharaxo haddaanay waxu legitimacy lahayn malaa waa af ingiriisigii legitimacy lahaa waa ajnabigii haddaanay waxuu lahayn shuruudihii afarta ahaa ee laysla qaatay dunidoo dhami in ay tahay waddan madax bannaan oo sovereignty-la waxaa la odhanayaa ciddii afartaa shuruudood yeelata ayaa xaq u leh inay noqoto waddan ama ha la aqoonsanaado ama yaan la aqoonsanayn qaramada midoobaha ku jirto ama yaanay ku jirin dhees afartii shuruudood dalkiina kama wada taliso xuduudo ummadda kale iyaga u dhexeeya somaliland qura xuduud la leedahay calaamadsan kuwa kale waa mala awaal waxaa la leeyahay tuulo heblaayo waxa etoobiya ciidanka waxaa jooga cashuurta ka gurataa tuulo heblaayo kalena soomaaliya cashuurta ka gurata iminka haddaad google maabiska eegto intii soomaaliya ay burbursanayd aan dowladdu ka jirin bay maabkii dib u bedeshay wixii ay odhan jireen xadbeeraadka ay ku odhan jireen caabud waaq shishadu ka mari jiray haddaad eegto maabishka taariikhdii hore lagu dhigi jiray caabuulaqna waxay ahayd degmo ka tirsan gobolka galguduud bartamaha soomaaliya caabud waaq hal mayl iyo badh ayuu iminka xagga bariga xuduudku ka maraa galdogob iyo balanballe iyo wuxuu ka maraa bariga macnaheedu waxa weeye caabuulaq waa etoobiya google maabishka gal magaca ku qor caabuulaq caabuulaq galguduud ma odhanayo caabuulaq etoobiya ku odhanaya waa etoobiya ka shatay iyadoo maaba ayaan soo bandhigay twitterka dooda meelo laga doodayo soomaaliya lagu somaliland lagu indhala yahay oo dhowr boqol qof ku tusaaban soo bandhig wax ku yaa ka hadlay waxaan caabuulaq waa xaggee lag ka malafan meel qoray u jeedaan soomaaliya waa dhicis shuruudihii dowladnimada iyo qarannimada looga baahnaa ma ay buuxin etoobiya hadday ilaa gaalkacyo iska socota wax u diidaya male sidii saciid xalay tsbsk ku sheegayay haddii etoobiya soomaalidu awood hesho xagga kale u socoto talyaaniga waxay isku haysteen talyaanigu halkan ogaadeen iyo loo bixiyay ee berigu uu ka qabsaday ingiriisku ka qabsaday ee markii dambeyi gaalku gaalka ma dhaamay goor ayaa wakeeni galbeed etoobiyaan raacaynaa boqortooyada ee gadankada shirkii wardheer marka xuduud saasay ugu heshiin waayeen qaramada midoobay iyo buuq xataa qaramada midoobay golaha waxaan arkayaaba warqadii uu talyaanigu golaha maanka u diray uu yiri etoobiya ma rabto in dowlad soomaaliya la yidhaahdo oo undertrasteeshipkana loogu dhiibay ay xoriyad qaato waana dee xurguftii iyo wixii iyo dhulkii dhex yaalay iyo weeye
wuxuu markaa ka hadlay inuu sheriff area aan hawd kuma jirin inta kale ahay sheriff area aan hawd Soomaaliland baa laga jaray iyadoo ingiriis baa kula heshiiyey dhulkan kale aan xuduud ka lahayn buu ayuu ku buuqay Soomaaliland baa dhammaysa Soomaaliya hadday tahay dhalis cidda dhammayska meesha kasoo baxaysa waa Soomaaliland waxay ku tahay afartii shuruudood maadaama aanay weligeed jirin gumaystaha ka hor sida beenihii faafay sida waynu ku sheegnay soomaali mid ah oo meel wada degan soomaali isku isira oo qof kasoo farcantay soomaali isku dowlada oo cid wada xukumi jirtay ma haddaan saddexda arrimood midna jirin wax soomaalilaya wax ka dhexeeyaan ma jiro luqadda cidda doontaan ku hadli karta intiinan badankeedu dabadaa joogta waxaa joogtaan adduunyada wadamadaasaa joogtaan aan soomaalilaan ahayn jeer soomaalilaan baa kasoo jeeda laakiin baasboorra kala sheetaa luqadina way idinkaa nagula hadlaya afkii soomaalilaan marka waa isku af dowlad laguma noqdo waa isku af dowlad laguma noqdo laakiin waxaa dowlad lagu noqdaa shuruudihii kale dadka degabariga soomaaliland hartiga ah waxay soomaaliland ku noqdeen deegaanka waxay la deegaan yihiin soomaaliland bay ku jiraan xuduudkay ku noqdeen xorriyadii lixdankaa ka qayb galeen bay ku noqdeen dowladnimada lagu qaato qofna laba jeer ma dhasho qof laba jeer dhashay ma jiro hadduu qofku soo reer soomaaliland intuu dabadeetana uganda qabo uu kuyada isaga galo isqaawiyo labada foole hoose iska soo rido beriga dambe uu soo noqdo oo uu yidhaahdo magac cusub ii bixiya warar nagadkii hore hebel baa taa waa la oranaya waayo qof laba jeer ma dhasho sidaa la ajligeed ilaahay ha u ilaaliyo caafimaadka iyo da-dabe adna ayaan erigan ka faa'idaysay cidna laba jeer ma dhalato markaas cid waxaan leeyahay gelinka dambe shaqooyinku iska yar badbadan yihiin intaa horta sii wad qaarka adigoo marba qof yar weydiinaya iminka odayaashao dhan baa soo gale khaliifna kor soo saariyo qaar fara badan oo xagga hoose ku jira doctor caaro iyo baa ku soo celiyey okay de horta waxaa la iska doonayaaba in laisla fahmo horta dhicis iyo dhamays labada kelmadood si wanaagsan buu professorka u sharax marka cid faahfaahin dheeraada ku dartana waan doonaynaa waan sugaynaa magarad soomaaliyaba dhicis baa mise waa dhamays master qudax asalaamu calaykum soo dhowow waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu sicid oo ku salaamaya adiga iyo akhyaarta professor abiyan iyo akhyaarta kale inugula jirta golaha dhammaantiin baad baad iga salaamaya sicidow dee waa su-aalo xigmadaysan baa soo dhigtay kolley professeerka si fiican u faahfaahiyey oo maleyn maayo inuu wax ka tegey waxaan ku dari lahaa in soomaaliya waa dhicis labada su-aalood marka la kala dooranayo shaki sii gelinaya soomaaliya in labadaba midna ahayne laakiin marka labada la kala dooranayo waa dhicis ay u dheer tahay inuu welibna sharci ku dhalan waa dhicis aan sharci ku dhalan saa uu sheegay professeerku dhicis weeyaan oo dee muddadiisu shankiisu iyo gaadhin buu ayuu dhashay laakiin waxa u dheer edab dara u dheer maxaan ka wadaa markaa waxaan ka wadaa soomaaliya xalaal kumay dhalan dowlad ahaan eg ilmaha yar tusaale ahaan labadan ereynu isticmaalayno waxaa loo isticmaali karaa asliya waxaa loo isticmaalaa terminologiga marka loo eego dhalashada dee wixii noole yani dadku horreeya dadka haddaynu soo qaadano ilmaha yar sagaal bilood buu ku dhashaa marka uu sagaal bilood gaadho ilmuhu iskama dhaafi karo toban bilood iyo labiyo toban bilood iyo saddex iyo toban bilood shan iyo toban bilood iskama gaadhi karo yani qadarka ilaahay dee waa halkeeda waxa dee maqaadiir hadday dhacayso waa wax inuu dhicis ku dhashaaba dee waa qadar laakiin sida sharciga ah marku sagaal bilood gaadho ilmaha waxa la sugayaa inuu dhasho waa maalmo inuu soo horor dhaco amba maaragtay taakharo soomaaliya markaan aan leeyahay markaan sharci kumay dhalan waxa weeyaan shuruucdii caalamiga ahayd bay ayaanu eegeynaa markaan la dhicis baynu ku dhalatayna waxa weeyaan isla shuruucdaasun baynu eegeynaa marka markaynu ku noqono ilmahan aynu tusaalahan soo qaadanayno waxa weeyaan ilmihii sagaal waxa laga rabaa inuu sagaal bilood gaadho intuuna orta sagaal bilood intuuna gaadho waa inuu xalaal caloosha ku xalaal gala ilmo marka ku xalaal galo dee waynu halkaa ilaahay baa ku abuuray maaragta ku koraa marxaladii la yaqaano ku soo maraa sagaal bilood markuu gaadho la odhanaya ilmaha shankiiba sii baa gaadhay waa u dhalanaya marka duwalka africa oo dhan marka loo eego shinkoogii markii uu go-ay ee uu shuruudihii hore o dhan soo wada buuxiyeen bay dhasheen laakiin iyadoo soomaaliya shinkeega goyin oo shuruudihii laga rabiyey ayna gaadhin bay dhalatay haba dhalatee waxa ku dhalatay kheyrsharciga ku dhalatay oo dowladdii dee talyaaniga meesha haysay waxay uga carartay ee qaramadii midoobay ee dusha ka maamulaysay iyo dowladihii layidhi gaarka ka haya oo ku ilaaliya talyaanigiina mar labaad adoonsan soomaaliya dhammaantood waxay uga carareen ayaa ahayd meesha inuu ka jiray guru waxaan idhahdaan qodbasira iyagu idhahdaane aan sharci ahayn marka waxay ugu dayaaceen dhammaantood waayo waxa soo socday ogaayeen marka nin walba intaan isaga lugta loogu xidhan buu ka cararay talyaanigii qaramada midoobay baa ka carartay
dibadeedna waa Soomaaliya todo waxay ku dhalatay shinkeegiyon gaarin shinkeegiyon gaarin bay ku dhalatay certificate lama siinin acknowledgement lama siinin yaani xitaa cidii dhashay baa la soo haystaa cidii dhashay ayaa in marka kale waa bila sharci cidii dhashay baa la soo haystaa talyaani waa dhalay sidii qarnimada midowba waa dhashay wad geedeen 10 sanad ee qarnimada ay ku jireen UN interstation intina talyaani iyo qarnimada way ka yaacay marka horta yaa parents ki ahaay ee Soomaaliya dhalay qarnimada midowba baa dhalay waxa loogu atirinaya ilma new interstation isoo wax loogu abtirinaya Italian colony baa loogu abtirinaya marka sifada ee sharciiga ee inay kuba calool galeen baaba taas iyagoo marka xaraanta ku jiray ayay ku dhasheen shinkoogiyon gooyin shinkoogiyon gaarinta sababta ugu dhasheen waxa weeyaan dowlad kasto Afrika ah iyadoo buuxisay shuruudihii qaramada midoobay ee statehood laga rabay ayay dhasheen dowlad kasta baa wala yaqaan xuduudeeda wala yaqaan dadkeega maamul baa loo abuuro ka jiray dowlada oo maaragtay dalka doorashooyin ku yimid sida Soomaaliland oo kale ee iskumaay dhalan Soomaaliland dowlad baa jirtay oo ka dhalatay dowladaasi dowlad ka madaxbanaan baa ahayd protectorate-ki waxa la ahayd dowlad xisbiya lahayd baa ahayd dowlad baarlamaan la ahayd dowlad presidential baarlamaan la ahayd yaani shuruucdi caalamiga ahayd qawaaniintii 9ka bilood iyo buuxisay dhaqanka Soomaaliland dowlad Afrikaana saasi u badanyeen Soomaaliyase waa laga cararay saan isku qoladaba qolada kala lugta ugu xireen bay qaramada midoobay ka carartay talyaanigii gumisaniina ka carar ee Italian colony-ga u hayeen marka walaal waa waxaan oo oran lahaa waalmaha qeyr sharci ku dhashay shinkiisina soo gaarin ayuuna dhashay waa ku soo celiyo raad waa sharaxday warad maasantay Mr. Qodax odayga Maxamuud Cali ibn Salaam inaan u dhiibo ninkaas waa isagoo gabiyaan maqlay anigu kubaysada marka baluuqadan aan maanta soo dhigay sharaxaad weyn laga bixiyay la doonayaa Maxmuudow Soomaaliya ma dhicis baa mise waa dhamays Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh waan waa ku salaamay sidoo odayga qadax qadaxa si weyn baan u salaamay iga qosli moqtay yow runtii odaygaasi baasha uu qeexay meeshii laga loo dhigay runtii ilmuhu saw sheegayde ilmuhu intaanu dhalanin aan baaro calool gelin dee shuruudaha dee loo baahan yahay in reerkii la dhiso oo faabil meesha marka hore dee ka abuurmo faabil dee xaalaalihii ma garanaysaa markaasuu dee ilmuhu isagoo xaalad dhalanaya ma garanaysaa oo dee la og yahay daqaabka u dhashay markaa qodax meeshau baasha ka keenay horta waa baxal aad u fog meel aad u fog buu ka keenay waanu ku mahadsan yahay oo dadka reer Soomaaliya ogaadaan inaanay dowlad ahayn shuruudihii looga baahnaa dowladnimada aanay markii hore ku dhalanin ay ahaayeen niman dee magaraysaayeen ee ku jirayeen kubeelgaadho la barbaarinayay oo markood horeba aan istaagi karaynin aakhirkiina dee laga dareeray markii waqtigii United Nations ugu talagalay la gaaray aan iyagoon dowlad ahayn oo xuduud lahayn oo aan waxba ahayn dee laga dareeray bay ayay arrinkani ka turjumayaa dee waa arrinkii sidii saxda ahayd uuna u dhigay niyow Soomaaliya waa dhicis maaha da su-aash ku soo dhawaada dhicis welibaan dhicisyada dee kala wanaagsan markuu 7 iyo ilmu meelaha ku dhasho dhulmi waa laydhaa wuu kacaa laakiin hadduu shan iyo meelaha ku dhasho had iyo jeer waa kuwan qoraalada lagu hayo ee qoraalada lagu koriyo dee inaga xaggeena Charles ku noolaadaba ma jiro laakiin dee adduunyadan casriga ah imika aynu joogno watan ilmaha qoraalada lagu koriyo qoraalada inta badan lagu hayo ee wax lagu siiyo dee inuu ilmo noqdana waa laga yaabaa marku xilligiisii gaadho dee inuu dhintana waa laga yaabaa marka Soomaaliya waa ilmaha shanta bilood ku dhashay ee qoraalada ay adduunyadu ku hayso haddii maanta ay adduunyadu ka baxdana oo la dhahodeeniyow 2-3 sannadood baanu qoraaladaa dee idinku quudinayno idinku haynayo dooneyseen dee doonayno qofku baleed maruun dee inuu 9 bilood u dhammaadaan oo dee uu ilmo noqdo idahayn kari mayna mar dambe waa idinka ah waxay la tahay dhawaanu garana wixii Afghanistan ka dhacay baa ka dhacaya kan xuneen madow ee foosh xun lehe la yidhaaho faqih oo waxaanu arki doonaa dee calinare guriga u masaxaya because idaasan aba chaas qorta ka jarayaan marka waxaan maraynayaa ilmaha yaree quraalada ku jira ee shanta bilood ku dhashay
ويان صوماليا إقرار صيدية دوغو قوهايا لبيه سلسانود باري قوهايا وحا آلاي ياباي قرار بها لقوهايا لبيه سلسانود دوغو دي وحي سوى بانديجين عيد مدو دي إيه سوى بانديجين أو عيدي لعيان لبيه سلسانود باري دوغو نو سوتو باري أو دقالة دوغتي هانتا دوغتي لقلي وحا المودي مركز عيد مدو دي عركي تركي سوق تشوغي بقارها سوقي أول غير هي، وده كل ده مرك أنا يشكو شال حدناين، ده يشكو مريا حدناين، ده يشكو واحد، ده قبل بدر شال خدونا قبل بدر عاي حدنا ثيب ده كده يسوي حدنا يسوي اللي وش مشروا، سيست مشروا ده قبل وحدونا يسوي حدنا يا مرك ده سوق عادي، مرك ده كلا ولا كلاه، أو كلا ولا نوع، أو كلا ولا طلعة، أو أنا سلحيشن، أو من دم سلحيشن، إيه هرت صوبان ليه نص. صدق هي صدق يا ما فريق تلمك صلاة الشيك لما غرين ده إسكاسي وحلا وح كرناي إلى هاي اللي يهدي مجدو لحد ما ذي وضع ركتا إلى هاي إن ترك غانوتو بري بري غانوتو بري إلى تري غانوتو برتاي إتوبيا غانوتو برتاي واحد يوانا غانوتو برتاي دك دي اللي بيا صدق صندوق دبل اللي بربارني واحد عند اللي تعيد ما وانا أكسر وقلبيشان وقرح بضرو أبي تحدد دكتور تيو ترد على يراتي لكن تيجي ضعيف عن طيب إيه كم وقت طويل المركا وحكوا شو قبل السعودية وهذا كيان دارين صباري وانس كل شيء ذهب بالعوض وقرآن كتير وقرآن داس عديد وقهي صح مركا لقيت شر نقص قيء وحلاسين يلا عديد كم حضر ما تصدق كم حضرة صدق عشان نورال ماي وقصار يا سلطان السلام عليكم وعليكم السلام عن جامع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا سلام يا دمانتين أني هو بريان صومالي ذا إن أنا أفكر لهاي يكو أف صومالي وأحب الدليل من كلا قرن لهاي وحن مقلا يا صومالي ذو وعد أف صومالي قاسي ما له خابو ذكي جن أنا مقرن عيو لكن أنا وحن يورن لهاون صومالي ذو بس قبته عيو قار دون يين قولوا قاني قار دون من دون يام شام عضو من صومالي بعثاي الحمد لله إلهي بامهلا صومالي بان هاي وأنا كوفا أنا يا وأنا كوفا أحسن هاي سيدات صومالي كتها هي مشرحي كرتا وسؤال عادي وحلالة وحبك الدنبي معاتني؟ صومالي سيدات كتها هي هذا سيدات كل نقطة إلهي بأي قلت وأن نقوم مهد نقيا أنا صومالي وأنا هاي إلهي وحكاد لنا وين أقوم مهد نقدي سيكون مهد سن ومدى إلى القرآن إلهي كل شيء يقول شعوبا وقبائلا بقول كويام كاد لنا أنا شعوبة صومالي بما نكمل هاي يعني أنت سيدات كتها هي ورمت إلهي بأك وضع لقاعد والبوحي طايا نابورة سيدي إلهي مريه قلما تاي با ملها وجيدا ان اتره صابا في مسير خطاي سري سومااد ورنج مايا اني ما كسواش هدد ويديسو وان كجواب كرا تنا انا ديكو كويديني لكن ادوغو اسكو داينات كجواب انو وان كورسدي الهي غدغه سومالي بان هاي وانا كفانيا حتى دوني سين ما غوبل كان كسو جيدان سومالي غلبيد بان كسو جيدا جيبوتي بان كسو جيدا اودل بان كسو جيدا مايا قولودا تاي شيخ سكرا ان اسكو فاني عيسان هانو وي واحد يشكتا عيسى الكو سومااليدا كا غلا الحمد لله ان تاريخ كتبتا دي واخين دونتا عيسى يو يعيد كسو سومااليش شيغا سومااليا ما اديغا بنلا شوغا انيغا هي ديرنا واحد ني شيغتا عيسى سومااليا عيسى وين سومااليا ويانتي وابا كو سو خدبا عيسى وعيسى سومااليا وي قال ادو كتاراي مركا افترسينا هامبو نين سومااليا لا يراد غلا ايو دا ها او سومااليا كو لا نا اسكو ديغ با نا اسكو افترسين با نا اسكو ابا نا اسكو هويا نا اسكو دول با نا وكان شو معك سوق دهورته هنا هنا دقدق وان خفتمينا رك وينه وحنا احترامنا وجه طبعا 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 أكو واحد تري عيسى وينه مركز سومالي إم صور الحياة وضيع هذا حق أنت شو سومالي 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 متوسق على وعيسى سومالي وي وعيسى سومالي وي داروت كي عيسو وضيع كه كربان مقيع ولا له ولا له داروت ولا لان ناي ساق ولا لان ناي هوية ولا لان ناي دقدق من في الحلقة كمل سومالي وده ولا لان waan wada daarno isku hooyo isku aamane aanfurta waxa isku jira aanfurta waa qoomiyad kale oo isku dhawnahay oo diintan walaal ku nahay oo dalbaan wadaleenahay Djibouti la yiraahdo oo iyaguna kolka dhinacaan la eego laakiin de dhibaato jirta Soomaalida aanfurta la xalaa waan ka xumahay laakiin iyagu kolka loo eego Soomaalida Soomaalida anagu Soomaali baan iyaguna waan aanfur waa qoomiyad Soomaalida u dhigantay weeyaan
way la say aan taada aqbalo cilmi ahayno Soomaali maxaa dhisay wax idin ka dhaxay aan farad xuduud yeelataan midan Soomaali ah aan farad sida waxna waxa horta dad muslimiina Djiboutina Soomaali bay wada leeyihiin labo xaqan kale Ethiopiana way xuduud bay isla leeyihiin saddex kuushitig wax la raadinayo u jiraayo iyaki aan farta iyo oromada iyo Soomaalida lagu sheego xaqa afka ah oo luqadooda isku dhaw iyaki oromada iyo Soomaalida oo bilma tirada oo kale ma kala fogaan waxyaabo badan iska dhaw yaa jira sida amxaarada iyo Tigray guna iyo maxayda Abasiiniya iyo ayu kale kuushitig isku yihiin waana taariikh qaran oo dadka lagu meel kasta lagu dhigo wax dhibaato ku jira aan farta inaad wax wada yeelataan ma jirsa Soomaaha sidee yaan يعني ما دام المسلمين هنا ذو حيا وضيالتان عن فرتو أوكي دبات كمشرت وضم وضيالتان طبعاً توبيا بوا قوم يذو يعني ودول بدو دول بوضم وضليه لا سومالي سومالي عن فرتا عن فرتا دتك أتري سومالي دتك أتري سومالي هو قال هذا أكبر لأن المسلمين تهين وضم وضيالان كرتان هم قال سومالي وما أرجع ده دوجر وسومالي وي الدين تي سوهم بقاله سوا سومالي مع سومالي ما كسره سومالي ما دوا وقول في هاي دين تي سنة و سقطوا دورته ويا عنفر قال انا ولي ما ارغت هذا ارتو هذا ارتو ايش لك لكن بقى بقول واسه ما هدي جيران سده سده كون بو ادي هدي جيران عنفر يكون عنفر ويا عنفر نمدود عيد كما هيستو لكن اق قوميه ده ولا قولها ما ديدني لما النبي هذا نو ما ضربتها قال لي اسلام بل واحد دبسته انه شيخ سليم دتك او شيخ مغا كا بخيا حالو ديق انا وحن كهليا واقع وقت بلاده كيله بابورو وادوالو عندنا ويسير كلا بحب حيان إذا أنا قلنا هاي والنعبة هاي والأوران كريو قواسي واسلاسي ووووادعس يمجر ورد سومالي أنا حاجة واحدة هاي تدو ولا له هي هو محترم يحكر عدة دون عن غدان أدون نقول سومالي أنا واحد أنا مسني هاي حاجة إجا استجو رأي جيست أو استجو حرة دو سومالي المدوبة دون أيه يعدو متوجه دون أيه كير فانسية وحلا جيها بعدين نتفهم من عوانك إك سومالي وادعس ما ها عوانكو إيه وحلا كقرن سوماليا سوماليا وادل nidaam le siyaasadeed oo dawladnimo u dhigan marka dawladoodaasi nidaam ahaan dawladooda Soomaaliya la yiraahday halka la baxday ma dhameystiran tahay oo wadan xuruudihii ma buuxinaysa iyo dawladnimo sa waxba ka dhiman weeye ciwaanku ma difaant okay siyaasiyan baa ka hadlaysa ma imqasha siyaasiyan iyo sharci ahaanba okay Soomaaliya waxa weeyaan een wadanna waxa jira bandada todobaad lagu maamulo amba qaar koodna laga qaaday qaar koodna lagu hayo bilmatal waxa kamid ciiraaq 1990 markay gashay dagaalka Kuwait ay qabsatay xeerka todobaad ee majlisul amniga lagu qaaday ilaa muddo dhow inuu saarna Afghanistan oo kale ilaa uu ku saaran yahay Soomaaliya oo kale uu saaran yahay Liibiya oo kale uu saaran yahay Suuriya oo kale uu saaran yahay marka wadana ayn ka sa jiro oo mufawad qof baa loo sameeyaa wakiil jamciyadda qolmaha ka dhaxaysa waa madaxweynana way leeyihiin laakiin xeerka todobaad ee majlisul amniga uu leeyahay oo xeerka ugu adag baa saaran kolka wadanada ilaa imika hadaan ku soo tiriyo aan imika xasuus intan xasuusanahay waxa kamida Suuriya waxa kamida Yemen waxa kamida Liibiya waxa kamida Soomaaliya waxa kamida Afghanistan waxa kamida maxayda Iraq oo maleeyna in laga saariyo kalaan ka hubin waxaad ku noqotaa ee jaamacow markay dhalanaysay Soomaaliya goor may dhalatay mar dhamaa ma dhis bay ku dhalatay mise iyadoo dhameystiran shaqay 1960kii bay dhalatay 26kii gobolada Waqooyi aanba Soomaali galbeedba caalamka uga qaatay oo walaalahood rabo xor ah oo madax banaan gobolada Oomaanka uga qabay sidana u dhigayso hadii loo raaco gobolada Waqooyi Djibouti baa noqonaysa ya Soomaaliland Waqooyi baa Djibouti baa ka xigta Soomaaha ha marka sidana u dhigayso hadii loo raaco de Waqooyi waxa noqonaysa Djibouti gobolada Waqooyi goor may dhashayna Djibouti iyagu Djibouti waa la yaqaan 1970 suu keen wada darwaxa mid walba markuu qashay sheeg marka Soomaali laga hadlaayo marka Soomaali laga hadlaayo Soomaali waajibuuti bay ku ayay qayb ku leedahay Soomaali galbeed ba jirta LFD tan oo qana Kenya jirta labadii saraaca ba jira shan taayo gumeysi oo markaa hore gobolada Waqooyi ee Djibouti ba noqonaysa sidaad u dhigtay hadii loo raaco Soomaali ay Djibouti Waqooyi ma ahayn waxayna Waqooyi u ahayn horta qoomiyad quraatay oo Soomaali ila ma degano waxa degan saddex qoomiyadood koow labo kamidna ma ahayn dukii gumeysiga Faransiiska ama Ingiriiska oo sameeyay Soomaaliland u bixiyay kamid ma ahayn waxa ay hay'adu xeelaha Soomaalidu oo Faransiiska xukumeeyay
تريان يقولون كونفرو هايستي سومالي قلبين دي توبي يوقعتي إلف دي نتين يوقعتي مركز ثابت يوكل الدوين ولا تاريخ ما دخلتي سوماليا لسن لسن هدي تشبوتي أنا قومية قولي دقنين وقومية كل دوني دقيهين سوماليا ذا أتشيغي يسمى قومية قرى دقن يعني قومية كل دون دقنين ماي قومية قرى سوماليا دقن وهي كقرنت حير كقانون كدوك كقرنت هاي مرك ما تشرير كيف أدخل قبيلة على ديني سايو أنت سومالي يوم بتربط هذا وأنت كلام مدونيش وركتين يجوا كتين يا ولالي كيتوب يجوا كيتوب يا ولالي كسومالي يجوا سومالي ولالي إنه أنا هذاك مسوا روض دوخلي مرك ما دوخينا أنا وحنا مسنا سومالي قومية سومالية وطنية سومالية نشينا اللي تقولي يا وصلها سبعة دونيس أنا يقول كان يجيبوا تي هاي عفرت ولا على النهاي عرفت ولا على النهاي سومالي لا وانا هاي أروى لك يا كعان كيف أقوله وتوخصنتي كودي. أي طبعا ما مدة وقتني. أنا عبد محمد ما وعادي يا داول الله حقاً وعادي الله ما يا عبد ما وقبه هذا الله دو الله يا عبد ما يكسر كسر يا السلام عليكم أبن السلام يا دمان خيار طيبنا الخير سعيد وينه كامين يا كل إنك سؤالنا سلا دويديس لكن سعيد بين تبدل دويديي عوانك أحبكم نقول ما يودي ذيك السيف عنو شرحي لكن أنا هالقضم با يقول تاجنا سوتش شيدين يا قضم كاسينو حوي إنه قصوم على يدي أن وحسكو درسنا وليبا إنكوا إنه سيدا فضيت كاكو قلعي كوا وان كوا قلعي إنه دودي لقلان وابي الشيغان يانو دينا نسكرد عيو سيدا نهربا دقال كوا لقلعي إما كان دقال ولقل ديار بان واحي لكن سوماليغا جبوتي جوغا سوماليغا كلاي توبية جوغا سوماليغا كينيا وحكو درسدي سد حدا من الدودان إنه دي سوا قلعان بحاقو مالي نوال بسوال با هرتا لوح ويهي هداد سومالي ما دوني سد ديكو صادر وشان تيان لكن حمسو أن قبض اللفت هذا. إيه مبدأ أن أورنيا شن سوماليات بتركوسها ولا درا وفشل بي. أنا قفشلناي. سوماليا متشوجا أن قومية ليرادة سومالي أو كلية مدقنا ومد إلى هيبة ودقن سوماليا. جبوتينا وحود الدقن. المنبي أذن بود الدقن. سوماليا وحود الدقن ضد كلام مذب أبا أنكو كلام لوقضو كه الله. سعيد ومن. أكل قومية. أقدر جيسو. تفعل. كون الله ذا هي كوسها درا كين يتشوجا. ويليام روتا. ما بردوا على دونيسا إلا الله بده بدك كودي سوماليا ويدقيني وليام روت بدك يسوع سقال قبلا سوماليا كم إذا بيدقين بدك بنتو ريسكا سعيد سوماليا ذم كوي يا ريسك ولا إيش قوميات بينهن هاي وليام روت بدك كي سيف يعني شبوتي واحد دقن قومية ذا دقن قوم أفر قومية ذود با شرعك أو شيء دقن مركا إنجا خلاص النوري بع والله النوري بأه نانا ناو بدك سومالي لانو كلاو كليا كنول سوماليا يجبوت مركا تن لكن سلت قلو كسو ودا ريدو اينو سمحاي نو كسو رينا تن اينو لان هاي ان لج كل ودا ريدنا سوماليا ايابا ميكسد ريسا مركا محاي نو مراي
innaga waa dab saciid oo weyn laakiin demid ay noogaan mar walba aan inta xaaladan imi ka Soomaaliland soo korodhay meelaha ugu badan ee durmaanka laga tumayay bay ka mid tahay Djibouti iyo Kilalka iyo qolada kale ee NFD ba saddexdaba ee durmaanka laga soo tumayaa ah in innaga iyo Soomaaliya sidii la isu keen si hayn laha halka durbaanada inaga soo kubo marka ay ku waystaan aanay xaq loogu lahayn iyagu in iyago ila ma haboono eeg arintaas mana waa inaan waxyaabaha ka gudubnaa ay noqotaa durbaankan Ismaaciil Cumar geela tumaya iyo dadkan kale waa ruwaayad loo dhigayo Soomaaliland waa ruwaayad baan kula waa been run maaha sababta soonigan ku sheegaya eeg imika imika Saciid iyo Cumar baan ku sheegaya waxa uu leeyahay hay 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 hamso mi maqlaysa sifiican dawladda xasan sheekh oo madaxda ka yahay waxa ku jira qoomiyado kala luuqada aba ku wada jira xubna ka kala qoomiyadan ku inta badan waxaan tusaale u soo qaataa war dhal yar indha afro daawud awis ma taqaana sifiican wasiirka war faafin waa nin shareero afrikaana bantu ha oo reer Soomaaliya waa nin shareero afrikaano Soomaaliye degan oo amison talamida amison talamid ma waa dadkii lahaa xamar weeye Soomaaliya weeye wali wad ku noola lahaa wadankan haye deegan ha waan in afrikaan waan misumta soo guurtay oo kala wuna deegan ahaan waxa maray deeganaadi yes marka eeg waxa waxa la garanayaa sidoo suugday horta hadii xuduudiyo wadan la isku ixtiraami waayo madalan xasan sheekh uu yiraahdo anigu waxaan daba socdaa waxaan arkay faarax macallino aniga ii eegtimahay sanka iga eego jooga kenya marka wqooyi bari kenya waxaan ku raba faarax macallin dad soo kala degane ku hadlaysiyo balka war hadii william ruto na yiraahdo ama aniguna daawud aweysiyo xildhibaan dalxiiska baan arko xamar degan iyo baladweyne iyo jowhar waa dad bantuyo dadkayga markaa jowhar iyo baladweyne weynaan anigu helaayo ka bayda jareer weyn baan wada wax la yiraado jareer weyn hadii aad maqashid waa afrika oo dhan Soomaali weyn iyo jareer weyn iyo waxa weyn baa la sheegaya Soomaaliya waxaan ugu jirtaa aag inagu weynaan fahanna hadii William Ruto iyo Farax Macallin ay dowlad wada leeyeen Kenya joogan Xasan Sheekh iyo daawud aweysna dowlad bay wada leeyeen waxay joogan Soomaaliya marka ma aha inuu ruwaayad ino dhiga Xasan Sheekh u yiraahdo inaga qariya Daawud Aweyskiisa inaga Soomaaliland risk oo inay yiraahdo aniga ma arkaysan sankayga ninkan idin eegahay kaalay inaga wax isku eege Ismaaciil Cumar geele rayisul wasaarihiisu waa aan farbaan ku wasiirkiisa gaashaan dhig waa carab may maqlaysa si fiican haddaynu marka halkan ku soo wada rida salad nidaahno macanfar iyo carab iyo bantu iyo jareer iyo ayad inoogu soo quraysan saladan adduunyo dhan soo wadaarmiya midowday waxaynu ognahay horta inaanay dhacayn bayn ognahay oo waynu ognahay taas inaanay dhacayn laakiin ma dareensiinayno dareensiinayno oo haddayda waxaan ay sheegayaan ka dhabtahay inaga lixdankii bilownayo daranimadeenu sadqaynay wax Soomaali loogu yeeray iyagu markoodi bay taagan tahay ha keenan oo waliba kuwan Djibouti oo horeeyaan ay ma xorti taas waa taa ma Saciido in yar horta mid aan sheego anagu dareej Djibouti waa saad sheegtaa anagu saddex qoomiyadood baan nahay waaru laakiin mid baan ni sheegayaa qolayna Soomaaliland anagu haddaan shacabkii dhintin lahay leenahay baga inay sidaa Soomaaliland ku dhacdo Ismaaciil Cumar geela soddon sano dabar ku sidii oo dhamaanayseen oo uga banaa uga sanad guuradiisa ka sameeyayseen Hargeysa iyo Berbera iyo Burca ka sameeyay dictatorka Djibouti haysta oo shacabka Djibouti aad u soo masaafurinaysa oo soo dhiibaysay maanta inuu sidaa ne galo style baad ku tihiin waan ku faraxsanahay sababtoo anagu mar hore aan nacnay laakiin inagu waan jecelnahay amaan anagu Ismaaciil ahaan anagu shakhsiyan diis anagu umaan waamaanayn waxna naga ma yigelin anagu qaranka Djibouti oo ixtiraam u hayno oo haysanay inay yihiin dawlad magaca guud ee Soomaaliya qaranka Djibouti mana haysata dictator ka bana maana jirteen dadkii aad u soo dhiibay jirteen qofka Hargeysa ka hadlaad soo qabanaysan oo qabaail ka kacay markii ugu dambeysay waxa ka dhacay qoladii arab ninka uu ka cishay taamaha waa shuruuc Ismaaciil Cumar inuu in karbaasho waa distaashi anaguna waxaan nigu anaga namu karbaashina waa ka ooyayna markii aan ku dhameeyo markii siyaad barre uu nila dagaalamayay dadka anagu aan ka soo jeedno waan taageersan laakiin dawladda Djibouti Ismaaciil Cumar sirtoonka ah oo dii jirto siyaad barre waaye oo abaal kinomaad waan ku fahmay jam nikaaba la safateen imi kana hanni karbaasho waan distaashi jamacu marka adigu de wanaag nalama doonay sidee ciqaab baad nagu waday waxaad u lahayd Soomaaliya u taga oo waa noo cadaysantay oo nagu faanay aan war kuma cadaysanayo ninkan maxaa nagu raray ninka maxaa fardanka saaran dul dhigay haa yaani oo amaan yaani daa Ismaaciil bay taageereen iyagana hal cadaabo Soomaaliya ha tagaan baad imka waa nagu faanay dabcan ma hayna dad undi jahannabe tagay min dictator oo siyaad barro kala haysatay waan siyaad barre aw nigu kacsanaa waan ka soo horjeeday waan diidanay waxaan ka banaa waxaan lahayn ninka ragga waa la gardarayay isaguna uu li dhiibay
kiba nagala safateen oo anaga aan ugu talaadi reji wada waxaan ka raabaya arinka runta weey taas sidoo khaldan gaar aanu leena khald bay ahayd reer Soomaaliland inay taageeraan Soomaal Umar Galiye Hassan Guuleed in that case may fahmi tort labadaba warshaawu odayga adeerkiye isagaba inaanu taageerno may ahayn waan ku maqlayaa tamaan imsaase aniga kulaan leey rag bolada Muuse Biixi ay wala dagaal saddex jeer kulay ma sanbaanad ahayn waan fahmi anigu ma hay ani waa adeerkii Ismaaciil Umar maxaa ma san ka sheekeynaa sawab isku fahmi baan nahay okay dhinno maxaa ka sheekeynaa ma xasid badan baa tan ku fahmi awe ana may waraad aniga maya su'aashu aan ku weydiin suuido suuido billaah aleek bay qasna dabar ku seetay ninkaas bay qasna amaanay sanad guuradii samarkii uu dhashay dhargeysa uga sameeyay jigu tuloga ma sameeyay war imma kay ku sidanayaan oo aadan doono ka kari waayay inay dhageyso khaldayn reer Soomaaliland ee khalas maxaad waayay sataaniga marka waxa iskuray waan ku faanay sonoon kulay meenadi maqlin waay waxaan gaajineyna halka meel socota halka waan gaajineyna baan ku uri een awi deya ku xigay waa dhawaaqday qof uu ku ruqaas Saciid Cabdi baa taagaya gacanta ninkaas uma u dhiibaya ku soco hormaraa ciidamada maqli meesha Saciid oo ciida hadda mise dadku buud bay wada galeen laakiin ku buud idinkuna halkana ka mashxaradaysan ee qoladii faqastina xagga kale ka mashxaraday saaliyaa run u dhaw hadalkii qofadhin waxa la yidhi maxaa la raayay hadalku waa margiyo qofadhin ayaa loo jiida qof loo dhin cidoonayo u jiiti ee waxay tooleen halkan abi wuxuu kale Soomaaliland ee baahidayda ay ka jawaabteen la toogan ka jawaabina iyaguna si kale u dhigan xiliin leeyahay midnimadii waan aaminsanahay ee maxaa la raayay in horena waan u weydiistay ee maxaa la raayay bada ee waan u yidiiday Hassan Sheikh marka inda wuxuna maxay toolay qofku baldan English ku hadlaynin kolay anigu muhiim ahaan ma sixi karo waxaan sixi karaa uu qof amhaarigi si fiican u garanaya oo waliba daacad ah oo wadnihiisu waanu hayn madaw wadna cad haysto wanaagsan oo saafiya oo dadna si wanaagsan u turjuma kaana wali mayno arag oo deemayno arag imka midda la joogayaga xaggoodan kaymi waan ka yara tagay ka turjumayay xaggeena wuxuu ka dhigay inay xagga Itoobiya iyo Soomaaliland bay inay ciid gashay suuga maxaaligi turjumaya inay guush iyagu haystaan in wixii loo dhigay Soomaaliland la soo afxiray in wax badan bay isku leeyihiin magaranaysa in marka de kulli aanu confuse baan ka qaaday arrinkan isaga ah in wuxuu ka hadlay Abi Ahmed kaadiga cid ma ku warantay oo abxaarigan ma lagu turjumay anigu ilaa abxaariga la turjumo waxa ma believeeyo cidna ma rumaysan karayo aan ahayn de adigoo kale dad imkay ugu tiraahid waa nagu turjumo waa sida oo inta uu yiri een waxay tiray inaga xagga ee uu yiri Saciid waa soo dhigay Saciid ma maqlaysa waa soo dhigaya si wanaagsan horta kalmadda aan wadahay ku soo mashxarada anagu ma mashxaradno een taas waa qodob qodobka labaad ee horta ma aanan hadal hayn baa arintaas anagu mowduuc kale aan noo shidana inaad isha marisay ciwaankayaga muhiimay marka ciwaankii waan ogeyn laakiin aniga kii ugu taagnaa ma ka hadlo waan ku fahmayaa boo marka tagtaan isbeesyada faqashka ay soo xanuunayaan anagu idinma bogsiin karo haye imanina meelaha kininka doonto madax xanuun dadkaas way yaqaanaan sida dadka loo turqo loo xanuuniyo waliba waataan idinku uray anagu bari hore maalinta Soomaaliland ay yaro ay ka naxaan ama ka walwalaan arkaan sida jinku wuxuu galaaba la yiri dadka markuu qofku naxo Soomaad faamin dadka jinku gala Soomaad arag wuxuu u dhaxraacayaa naxdinta marka faqashtu waas jinkaasoo maalintaas ay galaan dadka ay dadka ka yara naxiyaan ama wax dhacaan marka maanta rejisari Itoobiya hadlay deeto Soomaaliland deris baa naxay marka jinki baa idin galaya adigu waa adigan deemka namaagay yiri marka ama shaharadina maxaa la leey marka waa qoladii baad ku soo horreys annaga inaan dugu soo horreysay ku aboonay anyway madan idin ka sheego Itoobiya inaga Itoobiya ikhtiyaar bay leedahay inagu ikhtiyaar bay u leenahay aan heshiinna niri dan aan ka hadalno haday ka noqotay maya tiraahdo kuma khasbi karno ikhtiyaarka iyada leh inagu waa inaan go'aan cad leenahay oo halkaana taaganahay baa muhiim go'aanka inaan leenahay halka taaganay waxaan niri waxaad raadinaysaa access bada Soomaa ha annaga hayna anaguna danahan aan u leenahay 2023 traffic iyo kan lix qodob oo adigana ku wada dana anagana noodana aan heshiino waa yahay bay tidhi isfahamna ayaynu gaadhnay dabadeedna gudiyo sharci baa gacanta arrintii ku dhigay waanu soo diyaarinay xaggoodana uu ka dhamaaday keenana uu ka dhamaaday
agreement in loo rogeyno sugeyna halka inagoo taagan haday Ethiopia ka noqoto wali ikhtiyaar baleed sababta hor aanan kuma lihin haday idu marka ka noqoto mid iska daaya aan idin sheego khaladka cid kale sameeyso diinaha ku qabsanina Ethiopia caawa iyo bari haduu raisara Ethiopia ilaado waan ka noqday heshiiska inaga madaxweynaynu aanan yaab kuma lahayn madaxweynaynu wuxuu aanan yaab ku yeelanaya inuu ama isaga culays la saaray kaga baxay heshiiska ka noqdo ama waxaan inoo qalmin wa aqbalo oo ah Soomaaliya bixinaysa anaguna waanu aqbalay Soomaaliya la hadashay biyo tiri ana ka masuulo dowladnimada madaxweynaynu waa aqbalay taasina ku qabsanayna inagu laakiin as long as uu taagan yahay Soomaaliland baa leeyahay anaga ale اعتراف توبيا ما هيسا واحد يسبين كوهيني يسجن كده وفايشن هل كان زونه إما كتاعين سوفار بيريان ما بري إنه توبيا إنه ما هاي إنه توبيا بري إنه سس نو بده إنه ما ها تمر ده حبوب حمانة يسمعها بده عد غيرين ما ها always توبيا هو بعند الشمال هالشيء سكيد ده كدي بربرة وتي لسيه سدات المليون دولار مالجلينا إني قدر ستون مالجلين تا استيقنا سدح ذا دقالة كسوة بحادة كده ميت كمدة عاي بقول كيبا سيغالية طبان كوية لاتو دقال لان قال ايو حبا ما هي سديد كي مليان ماينا نو على عالنو بريوتو وما سنتا ينري وان رما يستراني دسمي دا كده ينظام كيني ويستعماشا ويكو خصبانت باشي اللو رنجري سنتا ايريرتي بتو قرنيا ويقا ننقاسي لغو بعربية بيراد دمانتيد بربرا اللو سوريجي وحبا دانو امكا كمدة وحابية waxay naga xumaaday foam grip badu baantay marka go'an qaadanayso imaaraadka carabtu waxay ina weydiisteen base military madaxweena biixi wuxuu ku yiri ciitraafkan meel wada dhigno tan dib iyo waa business laakiin base military oo ciidanka militaryga dawladda imaaraadku ay leedahay hada doonaysan let's talk anagu ciitraafan raadinayna waxaanu ka yeelayna bis ma ahan wala dhiso kharashki wala galiyay laakiin the agreement is not finalized halkaas ay maraysa mareykanku wuxuu ina weydiistay base ciidan madaxweena wuxuu ku yiri let's talk ciitraafiga la hadal process kima galeena ciitraaf agreement kaas wali ma dhameystirmin waxa la damcay in lagu sameeyo dhoola tus ciidan oo mareykanku wato dabadeedna Soomaaliyu soo kaxaystay iyadana waan keenayaayo wuxuu rabaa inuu yiraahdo iyadana aan ogolaasho weydiisto barbarana aan ku qanaayadeeyo oo aan ku sameeyo dhoola tus military duca qabaataan ku nare horow soo halkana naga leh oo inta ma ogidin Soomaaliland dareeso inkastoo qoladii daayila joogan oo dibiye qabsan doonaan imka qoladii xisbiga wadani oo moodayaan in madaxweynaha amaanayo haddana waxa la yiri muslimoon run sheeg muslimoon run u qaad wad walwal santiin waanta waan idin arkayaa oo wasaaraha Ethiopia waxa yiri baad leedin marka taasan sababaysa in aan cagaar dhulka idin ku adkay marka tiimka abiyan way garaal noqonayaan iska daaya cabsida iyo jahan jahiyo walwalal uma baahnidin simbol Soomaaliland MOU ga ka horbay jirtay kadib may dhalan jiritaankeeduna kuma xidna 100% MOU ga si uu dhaqan galo hal mid baynu u baahanayno Soomaaliya miska cilin karno Soomaaliya damac nacasa waliba ku fariinima ama haba ku jira qorsheedan ku sheegaya muhiimay ciitraafkan ka ilaalinayna ama ka raajinayna Soomaaliland kadibna waan duminayna dawladdan ka baabeynayna dawlad haday lahaato ma qabsan karno Soomaaliland intay dawlad leedahay dawladda markaan ka baabeyno waan qabsanayna saddexda go'an baa u yaala way kala horreeyaan yaan la ciitraafin waana ciitraafka ila ka dagaalana dawladna yey lahaan inay dumino yalla ciitraafa dawladda la ciitraafa marka Soomaaliland waxay ku helaysa ciitraaf inay dawlad leedahay dawladdiina wala duminaya muhiimay Soomaaliya duminays marka ciitraafkan ka hor istaagina dawladdan ka duminayna waan qabsanayna saddexda talaabo ay shaqadeeda wareegeed ku jirtay imkana ku jirtaa Soomaaliya si xoojis barigii hore afka kamay oran jirnaa ficilkay wadi jirtay imka way xanaaqeyno afkina way nooga sheegayna waxay raadeen saddex sano ay ku sameeyayna bay raadaha su'aashay inaga marka in horta la waxay tahay miska cilin karnaa saddexda ma ka hortagi karnaa haddii jawaabteenu ay ma yar noqoto tiida soconaysa Soomaaliya haday ha noqoto saddexda ka adkaysano iska celinana way jiraysa Soomaaliland ciitraaf inay helaysa aniga walwaligaga ma jiro Soomaaliland laakiin waa haddii dadka siyaasiinta ah ama imka dawladda ah ama noqon doono kuwa soo socda ay garanayaan sida loo doono ciitraafka ay garanayaan way helaysa inay helaysa isweydiin male laakiin ma doonanayna ayaa su'aashu tahay meesha taala miya difanti muhiim ayaan kugu soo celiyay maxaad ku daraysaa aniga in yar oranaya in yar adiga taafay in yarna adeerikaad wad ku xigeysaa abiyan inanta aan chance yar siiyo adaa ku xigeeya muhiim haye ma yaa Saciido si fiican baan ku fahmay walaalo in wax isweydiintuna wadaa wax ku weydiinayna de kulay in magaranaysaa ay waa mid meesh ku jirta in oo de qofku markuu maxaa la raayay ummadan faqashta oo halka sheegtay u tagtid in hadalkii uu waliba dadnin yiraahay amhaar baan garanaya oo wax kale ka sheekeyn waxa salaanaysa de mar armayde waxan runtahay ilaa hadalkii kuma beeneen kartid oo wixii ninki English kuma hadlin oo ma oran kartid erega ma oran erega soo yiri
marka in horta waxaan halkan u iimaan idin weydiinayay idinku sheeko wataan idin soo dhaxgalay in waa muhiim oo dawa intaas bay ahayd waan ku fahmay in arrimaha kala ka sheekeen sida xaga in bahana in maxay talay in Mareykanka iyo xagaana ha aqoon la socday waan maqlay waanad ku mahadsantay waan ku fahmay si wanaagsan oo ku fahmay innaga inay dareenkeena had iyo jeer wax ka bedelaan oo in rabshaan marka waxay ugaarsanayaan pick and choose hadallada ay Ethiopia ku hadlayso oo dhanbay ugaarsanayaan xaysleeyeen way dhibsan karaan reer Soomaaliland ay ka soo dhax qabanayaan dabadeedna shaqo ka dhiganayaan ka ninkaasi inama oran waan ka baxay heshiiskiyo ma soconayo saaka inama oran heshiiska fulid Soomaaliya ku xiran tahay waan kala hadlayaana hadalkiis kuma jirto ما قرأتي وحي كرو أرانا يا إنك ودنك مليل بروفيسور أبيان كسر قال بسم الله الرحمن الرحيم حتى مرك هوري وح أدرو ميسان تهي إن يدار كتب تهي غراني مدى سلمان اللان دقا تهي ون يدار أي تاف تهي وآن مرك هوري بلا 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 كو تهي أدو واغين أدو استمه واي واسب قابا واسب قابا هدي قف آن إسلام هاي نينو يما دويرا هو شروطها سلا سيدا لو تكرو أما ويسيدا أدخل ريسانا كو صحيا أما هاي غان أما يانو يغاني أنا هسه أنا ربي يوسف إسلام بما حبك دقيس المين أصل مالي لا يعني إيمان كده كتشرين إسبي سولي أنت إنه قال الله وهو كهر لي ور وري شكتوني إني قل ميس بتكو بات فلا بعد وش هيك يا أبي أحمد رشيس إنه كان غني هنا وكان غني وريدي قال خيجي وحكت شوابي سومالي لان أنا درس كده نجيرني وأنا وين وين أنا قلوا البقولي سنة أننا وحكت شوابي نتين معنا واحد دوني نبي الشيخين يقولوا واحد دوني يبانو سيدان مر شب شب كمتشرو أفكوباتشرو كمتشرو قف كستو أوتر شب حتى يسيد آي إلا هدين ويسحانيه معنى هدرو وحويه ينا قول سبي دوني أنا قلو سلق بديد بان دوني وخلق آدم سومالي أنا وين دي سيدي سي وين ديدي شموتر وين ديدي إلتريير وين ديدي ساس وطا تاب تلبان أما هتفتن أما يعني تفتن إيه جاي شفتا ساحب كسير نحالي بان لك أفتماكو ينكي كو دي سيدي وما فرطي هروس وقصوا قرطي ما قعيبا أيامي شكوتي waxaa waxa mala wuxuu lahaa ka tikfo adiga laftaada markaa laakiin sidoo halka inaan xisaabta ka mid noqdo waan dhaafay daahan iyo aqoon ahaan iyo garasho ahaanba inaan group yar oo Soomaaliland gudheeda oo ama siyaasad ama dhadhamo ama wuxuu isku raacay inaan ka mid noqdo ilaahay ka dib igu ma celiyo 2000 iyo dheeraad jaban soo dhaafay 2010 jibay igu dambeysay xaflad xisbi meel lagaga hadlayo siyaasi uu ku soo bandhigayo ee aragtidiisa ama xisbaha haata ama ololaha haata ama doorashaha haata political tartan Soomaaliland dhexdeeda hatta dubay tiskooda iyo madhigaysto iyo tiifiyadooda iyo waxa madhigaysto hadda dadka aniga meelahan madaxweyne Musabbiix Cabdi iyo xukuumadda ka dhaliilayna waxba aan u dhiibanin maamanaadayadii bay haysa waa laga yaabaa waxaan ku dhaliilayaa inay qalad yihiin laakiin waa aragtidayda uqdan iyo xumaan iyo xisb kale midna iga ma aha ku su'aali salaam ya abi waa kaftanka anagu waanu sufira turturnaa waan idin ku jiraa aad dadbadiinaba u mahadsantiin aad dad mahadsantiin waxa la yidhi maxay toolay ay maskaxda ka maqan walaalkaa bay ku jirtaa waxyaabaha haddii markay ay meelahan ugu soo dhiban waan runtaas ciidayna adin ma noo xaq ciido muhiim weyn ma islaan maleenaya baa radio hargeysa wuxuu leeyahay barnaamij toogala afarta oo subaxa afar ayuu leeyahay oo wararka iyo barnaamijyada oo maanta lagu qaadayaa nigay oo la turjumayay isagoo afhaarigii raadiyay ayuu ayaa soo lagu turjumay marka beeri kuma jirto waayay waayay aad iyo aad baan idin wada salaamay Saciido oo socon kara aan maleynaya halayna anigu way dheeray ka dhiiban uu space ku dhamaaday waxa hadda bayaan horta waxa meshay noo qoranay Soomaaliya mandada subax soo wadamays aan jawaabta waan keenay ku yar horeeyo Soomaaliya dhamays iyo dhis minna ma hayo wada sax qoladii geeri jiray ahayn ba garanaysan maana yala saxay taas waa taa ninkii haya meel ay ku dhalatay iyo meel ay ku dhalisayna ee waa weyn la wadaagi karaa
اللهم صل على سيدنا محمد مركا دوتكا قرق جمهوريه الصومالي لان انتين هلكن انتو اوغو بلان كو هلوسينا اكاقا هدلنا لانها قرق كينا جمهوريه الصومالي لان هلكا اكاقا هيا يا دلائي هاي عرب جلدين تينو كل ايميل وان اكسن باي نوم رايسا حسوس دا انا تين امدهنا دونك كونو البكر داوين او تشري فرطوز او في صدا انت دل اي بورتقيسكا وصوغو ميستي اما انگریزی کسوب میشه. بالا سه لار هشیس که دست کشوری سومالی انگریزی که لگالیان